مقوين محمد علي بليه ومانتا شرشرة عيدكو قبتي مقالة هرقيسة ايا كهاللي برامج سياسيات حزبيقا كلمية او دوان حزبيقا وضاني شاقي ان مومن قوريي حزبيقا كلمية قايبا كميدا برامج سياسي حزبيقا وضاني مقوين محمد علي بليه ايا سيقو تردير ادوليستاقي مباديدة او حنبارسيني هاي حزب برامج سياسيات حزبيقا كلمية وعنا او شاقي ان آني سورة قال هين ان حزبيقا وضاني laga dheegto barnaamijka uu sameystay soo ka hadlay arrimahaasina waxa weeri horteed waxa yaala barnaamij siyaasadeedka wadani waxa yaala barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye waxaan jecelay bal hada inaan isbarbar dhigo si aanu eegno meesha ay dhici karto in eedayntaasi ay ka timid iyo meesha aanay dhici karinba oo marka la cadeeyo ama anagu aan proof keeno inaan barnaamijka xisbiga kulmiye iyo barnaamijka xisbiga wadani aanay meel laba iska soo gelin waxaa guud mooyaane dalka ka jira mooyaane haddii aad eegto barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye oo kan aan idin soo hordhigay oo maalin dhoweyd faafintiisa la bilaabay wuxuu barnaamijkaasi ka kooban yahay 7 tiir oo tiir walbaaba uu ka hadlayo arrin gaar ah 7 tiir uu ka kooban yahay waxa ka kooban tiirka arrimaha bulshada way ku jiraan caafimaadka waxbarashada biyaha waa arrimaha aasaasiga ee nolosha ku dhisan tahay tiirka amniga iyo nabadda tiirka sidii looga bixi lahaa saboolnimada tiirka garsoorka iyo cadaaladda tiirka siyaasadda arrimaha dibadda tiirka horumarinta tiirka horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada todobada tiir buu ka kooban yahay xisbiga kulmiye barnaamij siyaasadeedkiisu xisbiga wadani barnaamij siyaasadeedkiisu wuxuu ka kooban yahay nabadda iyo ammaanka iyo xidhiirka caalamiga oo ay bixiyeen iyagu halka ingiriisi bay ku qoreen political reform ma garanayo sababta halka ingiriisida loogu qoray buwaayo book of somali buu ku qoraa tiirka saboolnimada tiirka arrimaha bulshada tiirka cadaaladda iyo bulshada ayay halka ku celiyeen iyo tiirka lixaad oo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha barnaamijka xisbiga wadanina wuxuu ka kooban yahay 6 tiir barnaamijka xisbiga kulmiyeena wuxuu ka kooban yahay 7 tiir haddii aad isbarbar dhigto barnaamijyada 1, 2, 3, 4 mid kaliya ayay iskaga mid yihiin oo ah barnaamijka saddexaad oo ah ka saboolnimada sida looga baxayo saboolnimada 5-6 tiir ee kale ee kulmiye soo dhigay iyo barnaamijka xisbiga wadani oo kana maanta hor yaalla meelna ba iskama soo galaa sidoo kalena maxamed cali bile waxa uu ka hadlay eedeymo dhowaan xisbiga mucaaradka ah ee wadani u soo jeediyo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye waxana uu yiri dhaliil oo dhami haddaanad ka fiirsad dib bay kugu noqonaysaa waana mid guud oo jirta oo iminka haddaad ku fiirsatay bishii u dambeysay oo keliya xisbiga wadani waxa uu ciyaaraya wax la yidhaahdo negative politics negative campaigning oo ah in la iscaayo in la isdhaliilo iyada oo aan bays badan loo hayn waxaa ka mid a tan imika dee buugga in soo bandhignay oo ah in las dhaliilo iyadoon buuggiiba la akhriyin oo qofkana dhaliilaya deyn kastoonan aan yacni aan ixtiraamu hayo mudan xirsi xaajacale oo aanay iga ahayn dhaliil haddana waan waxaan rumaysanay inaan buugga xisbiga siyaasadda wadani ama maanu soo akhriyin ama dee malaha uu iloobay wixii uu soo akhriyay waayo dee dhaliil badan oo aan meesha qaban ayaa ku jirta dhaliil ka sii horreysaa jirta oo iyar ka sii horreysay oo la yidhi nin baa la dilay oo xisbiga kulmiya dilo ninkii meeshiisa soo taagay uuri war waxbaa ninka kulmiya ma dilayna ilmaadarre baan sulaynaya waxna kala gaadhay dhaliil ka sii horreysaa jirtay oo mudane abiib uu yidhi maaragtay dadka halkan laga soo raray waa dadkii bilaa aaba ahaa oo halkan lasoo wada gurayo kulmiya dad intii aabayaasha lahayd oo dhan reer gabile waa bilaa aaba war dee bilaa aaba ma ahayna dadku wada aabay lahaayeen oo dad wada xalaal ku dhashay ahaa dhaliil ka sii horreysaa jirto isla bishana oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani intuu wajaale tagay yidhi wajaale ku daafadiya ayo tukhaanun baa u kordhay ee reer wajaale wax kale oo kororsadeen ma jiro marka waxaad moodaa negative campaigning badan runtiina negative campaignka marka la ciyaaro haddaad dabinkooda ugu dhacdaa dee lamid baad noqonaysaadna waad caytamaysa marka xisbiga kulmiya runtii uu iska fogeynaya maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa